حكومة الصوماليلاند ayaa soo saartay go'aan ay ku mamnuucayso ama ay ku joojinayso isticmaalka adeega sarifka lacagaha adduunka ee loo yaqaan forex trading adeegan ayaa mid caalami ah oo ay qayb ka yihiin dalalka waaweyn ee dunida baananka dunida iyo hay'adaha caalamiga ah ee lacagaha adduunka sidoo kale dadweynaha kala duwan ee ku nool dunida guudkeeda ayaa ku soo biiray adeegan wixii ka dambeeyay sanadkii 2006 banka Soomaaliland oo soo saaray warqad oo arintaasi kaga hadlayo isla markaasina uu kaga mamnuucay dhamaanba in dalka gudihiisa laga adeegsado waxa warqada banku uu ku mamnuucay adeegan ay u qornayd waxa mudooyinkii u dambeeyay ka socday gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland barnaamijka loo yaqaan forex oo bulshada lagaga urursanayo lacag loo ballan qaadayo inay heli doonaan macaash dhan 100% ama ka badan tusaale ahaan hadii uu qofku ku darsado barnaamijka forex lacag dhan $5 waxa uu mudooyir ka bacdi heli doonaa macaash dhan $5 hadaba banka dhexe ee Soomaaliland waxa uu in muddo aad u shaqeeyay socday barnaamijka forex waxaanu sameeyay baaris iyo دراسة قطة دير وحارو عطاتين وبرنامج كفورغس لأنه هي برنامج كي لورن تريجيف أو شق إسلام ركاسين أنا تشرين السوق هي شركة الشرعي أو مالك الشنعية سياسي أوجد بنك دح وح وكبر جنلي يا بلشوين الصومالي لأن هيدا هكلا الدول الحكومة ده يعدي كلا خصيصة إنه برنامج كفورغس ممنوع كي هي جمهورية الصومالي هذا بالسويدين توحيت هي qodobada uu adeegsaday banka dhexe ee Soomaaliland ma yihiin kuwa xaqiiqi ahaan ka jira gudaha suuqa forex trading ee dunida laga isticmaalo maadaama uu yahay adeeg caalami ah oo ay qayb ka yihiin wadamada waaweyn ee dunida baananka dunida iyo hay'adaha caalamiga ah ee dunida ee xagga dhaqaalaha iyo dadweyne kale oo tiro badan oo gabi ahaanba dunida guudkeeda ku nool isla markaasina maalin kasta suuqaasi lagu kharash gareeyo lacag dhan $5.3 trillion taasi oo ah lacag aad u badan isla markaasina suuqani uu yahay mid si heer caalami ah u shaqeeya cabdiweli macallimu waa dadka ku xeel dheer aqoonta forex trading iyo qaabka uu dunida uga shaqeeyo iyo sida looga faa'iideysto ama ba uu saameyn dunida ugu leeyahay waxaanu ka mid yahay macallimiinta jaamacadda Hayaan Academy oo ah mid lagu barto aqoonta suuqa forex trading waxaanu ku sugan yahay dalkaasi Sweden waxaanu sharaxaad ka bixinayaa bal hadda suuqa forex trading iyo qaabka uu shaqeeyo iyo cidda qayb ka ah سؤال أقول رئيس وامحي وسؤال أقول رئيس إلا دون إلى إسبيدي سوح ويان وامحي فوركس تريدين أوكي first of all واحد رأينا فهمت إرجع فوركس وحقت تاجن يعني لبلا كلمة فوريان exchange فورت وحقت تاجن تحي وحلين هذا فوريان إكس وحقت تاجن exchange أوكي the word forex وحقت تاجن يعني فوريان exchange أما كلا بدل ك لعجها قلاد لعجها قلاد الحالة ذا لعجت أمريكا كا يلعجت السويدن لعجت السويدن يتن صوماليا والله ولا عجوا كل دول إلا كلا بدل كرام ما هي القصة يعني ذاتك فوركس تريدين كشقية in forex trading we exchange the rate of one currency against another forex trading كمرك عيني تشوفنا وحلي هذا قيمة أي حل عك شوكته أيام نحن كبد لا قيمة هي عك لشوكته سال عام واحد شوكت عيني كالسويدن واحد وترشان $1 كان واحد دون سائنا ديسك جديد وأشكسه جدتي كونتون كرام maxaa sameeyay $kii baaska gaday kron box badad waxa laga yaabaa $ka qiimiisa iyo kronka qiimiisa inay kala duwan yihiin hortiina ka muuqata suuqa waxa qayb ka ah dawladaha governmentski waxa qayb ka ah central banks wata waxa qayb ka ah financial institutionski oo ah waxa way bangiyada private-ka iyo hay'adaha lacagaha adduunka waxa qayb ka ah dad shacab ah qaybna waa hay'ado qaybna waa shacab saddexda sare waa hay'ado waa dawladii bangiga dhexe ee dawladda iyo bangiyada private-ka iyo hay'adaha lacagaha adduunka sida IMF iyo World Bank لأننا صدقنا وصلنا ومعي وإنديفيدوالز. مركب. government هي central banks و biggest players in the market ويا. لعبت جبلا market كواحد ويا دتك واحد لهذا يعني قيبت وين كقاعد ويا. سند كسر دلني رأس Soomaaliland أو أحد أطراف بدن أي كسر قرن شبيه شام عدها كلا دون دلك جوده سكويا لا. بدن كودو دلني رأسي وحي أقرب سنين كوا عن هيسن أما عن هيلين. shaqo ku haboon iyo xirfadii ay barteen ama aqoontii ay barteen oo ay uga faa'iideystaan dalka gudihiisa si ay noloshooda ugu dabaraan aqoontii ay muddada dheer soo baranayeen sidoo kale ay u helaan shaqooyin ku haboon noloshooda xukuumadda Soomaaliland ayaa tiraba dhowr jeer ku ceelisay in ay dadaal badan ka muujinayso sidii ay dhalinyarada Soomaaliland ugu abuuri lahayd shaqooyin kala duwan waxaana ugu dambeeyay hadalkii madaxweyne Muuse Bihi Cabdi uu u jeediyay labada gole ee baarlamaanka waxaana madaxweynuhu uu sheegay in dhalinyaro tiro badani ay ka soo qalin jabiyaan guud ahaanba jaamacadaha dalka isla markaasina ay fureen barnaamijka loo yaqaan shaqo qaran haddana ay weli jirto baahida shaqo abuur ee dhalinyarada Soomaaliland ay u baahan tahay iyadoo oo taasi ay jirto ayaa dhalinyarada Soomaaliland waxa ay ka faa'iideysteen adeegan caalamiga ah ee ka jira guud ahaanba dunida inkastoo oo go'aanka hukuumadda Soomaaliland gaar ahaan banku uu ka soo saaray isticmaalka forex trading aanu saameyn ku yeelan doonin dadka isticmaala adeegan ayaa haddana waxa uu noqonayaa ayaa go'aan muujinaya mid niyad jab iyo rajo la'aan ku abuuraya dhalinyarada Soomaaliland ee iskood uga dhalinyarada Soomaaliland ee iyagu ka faa'iideysanaya shaqooyinka caalamiga ah iyo tiknoolajiyada horumartay maadaama dhalinyarada Soomaaliland ay yihiin kuwa si weyn u isticmaala adeegsiga internetka tani waxay muujinaysaa in mas'uuliyiinta banka ee Soomaaliland aanay aqoon iyo faham badan ka haysan adeegan forex trading iyo hanaanka uu uga shaqeeyo dunida isla markaasina ay dhalinta Soomaaliland uga faa'iideysatay geesta kale dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland waxa si weyn looga isticmaalaa adeegyo electronic ah oo hab online ah ku shaqeeya oo badi ahaanba dunida mamnuuc ka ah waxaana kamida adeegyada loo yaqaan e-dahab iyo saad oo ah adeegyo maaliyadeed oo ay shirkadaha telefoonadu ay bixiyaan isla markaasina ay bulshada Soomaaliland ku isticmaasho inay lacagaha isugu diraan labadan adeeg oo ay bixiyaan shirkadaha Samtel iyo Telesom ayaa ah adeegyada loo yaqaan saad iyo e-dahab sharci ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland hay'adaha sharci dejinta xukuumadihii kala dambeeyay midna muu sameeynin sharci iyo xeer hagaya nidaamka maaliyadeed ee shirkadahan ay bixiyaan oo ah mid guud ahaanba dhaqaalaha bulshada Soomaaliland u gacantooda ku dhaco isla markaasina ay ugu bedelaan numbers ama digital money taasi oo ah mid aan sharci iyo xeer xakameeyo midna aan lahayn waxa ogolaatay suuqa xorta ah inuu si xor u dhaqmo سوق حر هتاد مقاش سوق حر في قوانين بولية قوانين تجودية أيو حر كويه حد كالس كلامه بحيو لكن إذا هتاد كبت نحدك تو سوق نحدي وترى هذا قالوا ولا يبدأ عبدون طولات تقف الباب بس دو لعكوا سمين لها وسمينية خرت وحويا إن قوانين تي للدشيو لقالها هي عملة ده أما كرن سجى إن قوانين تي سر رسمية للدشيا لو بهاي تاسر واحد دونيسا إن ينهت بنك دحى أو أذك oo qawaaniin leh oo qawaaniintaana lagu xukumo nidaam kasta oo lacag lagu kala ganacsan taa macnaheedu ma aha in dawladda dabada hayso ganacsiga taasi waa gooni laakiin in ganacsiga loo sameeyo xaydaan aan laga gudbi karin in bangiyada wadanka ka jira xawaaladaha ka jira loo sameeyo sharci aan ka gudbi karin lacag elektronika oo Soomaaliland shiliga dastuur ahaan waaniga hore kugu sheegay in aanu jirin sharci jideynaya oo waxa ogolaadeen jirin hadana go'aan kala qaatay ma hamid xeer iyo sharcitaan midna ku dhisan laakiin khaladka dawladda inta dhoon la isticmaalay maalin qura dalka ma hadal lama qaban lama oran saasi jirta dastuurka lacagteena ku taalaana waa mid haar karan oo shilin ah adaga lacagta adaga ee gacanta lagu qaata lacag elektroniga ma ogola meel ay ku taala lacag elektroniga oo sharci ahaan wadankeena oo la isticmaal kan bal loo adeegsan karo ma jirto دماغنا مقال عقبة كذا قاعد يقول إلكترون أول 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 بديله اللي لسه سلقت حير صوب حيول عقتي إلكترون كذا جاي ولو بديله ماينا مقال شريحان وحي حير شيء كذا يوم بصح أي ندي بقول نقولنا أي نميل إحساننا حلقي وجودهم ياها محكمة سرائها يوسف إسماعيل علي وحوكها الله استعمال كم موبايل كا يلعقتها geesta kale waxa dawladii hore ee xukuumadii madaxweynaha Sinaayo ay soo saartay go'aan kale oo lagu xoojinayo adeegyadaasi saad iyo e-dahab oo ah in lagu kordhiyo isticmaalka shilinka Soomaaliland taasi oo mamnuuc ka ah sharci ahaan maadaama shilinka Soomaaliland uu yahay mid ka kooban laba noor oo ah lacagta warqadda ah iyo noorka shilinka ah balse isla markaasina mas'uuliyadda haynta iyo ilaalinta lacagtaasi uu mas'uul ka yahay banka Soomaaliland sida ku cad qodobka 13aad ee dastuurka iyo xeerka banka Soomaaliland ayaa labadaba waxa ay noqdeen kuwo sifo bareer ah loo baalmaray oo xukuumadda Soomaaliland ay ku ayiday in ay shirkadahaasi sifo sharci darro ah u isticmaalaan adeegyadaasi kuna bixiyaan labada lacagow ee shilinka Soomaaliland iyo dollarka taasi oo dhaawac iyo qiimo dhac fara badan ku keentay shilinkii Soomaaliland isla markaasina ay yartahay in maanta wax lagu iibsado shilin ka mid ah noolarka shilinka Soomaaliland ee dalku uu xaq u leeyahay ويلعب وما خسر لعبت هذا كنت تفرع بدنا نروح على ما بلده أنت السلطات دي هبل كلام كل عيسى هبل كلام ركيم أنا يسعلي يما هني كاتب قصاره وطول وحصل ما يبهيني إن عدي لا قصري إن وحنو عصي إن أكمل تلا نو عصي ما يساعد نو عصي اللي بدك يا كلاش رئيسه إن حياة كيرنا الله.